hawlaha arlada haddi lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eebqadiho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan waan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka tixraaca wararka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan somali news tv xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan isla markaana aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka ah faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan tiro madaafiic ah oo lagu weeraray xarunta looga arrimiyo soomaaliya ee villa soomaaliya ardada wax ka barta dugsiga hoose dhexe sare ee hoyga xamar ee magaalada muqdisho ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen mid ka mid a safaaradaha shisheeye xarunta ay ku leedahay magaalada muqdisho oo ay sheegeen inay go'doomisay xaruntii ay wax ka baran jireen waxay baaq u dirayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu shaaciyey inuu ku guulaystay in baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah gaar ahaan dalka turkiga loo qaado faa-iisa maxamed cabdi oo la sheegay in horay deegaanada puntland kufsi loogu geystay barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taabid cabdi maxamed oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde international airport ee magaalada muqdisho sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqonaya aabe maxamed cabdi oo aabihii dhalay faa-iisa oo isaga dhankiisa u mahad celiyey maamulka gobolka banaadir ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda soomaaliya cali maxamed geedi ayaa tilmaamay in magaalada caasimadda ee muqdisho aanay lahayn beel gaara waxaa kaloo uu sheegay in ay muhiim tahay in lala shaqeeyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo maxaa xilligan ku soo beegay hadalkaasi inuu jeediyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan u diyaar garooba ay horanle edil kuma arkayisi ehelakeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo ay horanle edil kuma arkayisi ila adeebo min xitaaday eebqadiho tiro madaafiic ah ayaa waxaa lagu weeraray xarunta villa soomaaliya oo ay ku shaqeyso dowladda federaalka soomaaliya isla markaana xafiis u ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo guddoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya tiro madaafiic ah oo lagu soo tuuray xarunta madaxtooyada ayaa waxaa la sheegay in khasaaro nafeed uu ka dhashay isla markaana qaar ka mid a dadka deegaansanaya hareeraha xarunta villa soomaaliya uu ka soo gaaray ee khasaare kala duwan
hadaba wariyaha ayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari oo arintaasii u kuur galay ayaan arimahaasi ka wareystay. Ugu horreyntii Cabdiraxmaan waxaad faahfaahin naga siisaa ilaa haatan macluumaadka aan ka helno khasaare ka dhashay madaficdii lagu soo weeraray xarunta madaxtooyada ee Villa Somalia. Xasan Kaayi, waad mahadsan tahay. Daqiiqada ka hor xarunta madaxtooyada Villa Somalia ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo garaacay tiro madaafiic ah. Madaaficda lagu soo garaacay waxay gaarayeen sida dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen ilaa iyo 3 madfac waxay ku dhaceen guryaha ka agdhowaa xarunta madaxtooyada Villa Somalia ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo ay gaarsiiyeen dad shacab ah. Madaaficdaasi lagu soo garaacay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo saldhig u tahay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogala waxay intaasi hadalkooda sii raaciyeen inay jiraan khasaare dhaawac iyo sidoo kale mid nafeed oo ka dhashay madaaficdaasi. Dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Goobta waxaa soo gaaray gawaarida degdega gurmadka ee ambalaasta, halkaasi waxay ka qaadeen dadkii ku dhaawacmay. Madaaficdaasi marka ay maqleen dadka shacabka ee degenaa madaxtooyada Villa Somalia agaaraheeda, walaac xoogan baa soo galay. Waxay walaac ka muujiyeen madaaficdaasi lagu soo garaacay, inkastoo aan la ogeyn halka madaaficdaasi laga soo tuuray. Arrintan la xiriirta madaaficda lagu soo tuuray qaybo ka tirsan degmada Warta Nabadda oo ay ku taallo xarunta Villa Somalia, ma la xiriirtay mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka si arrimahan xog buuxda oo ku aadan khasaarihii ka dhashay ay inoola wadaagaan? Gudoomiyaha degmada Wardhigley oo aan la xiriiray qadka telefoonka kuma helayna si aan wax ugu weydiiyo madaaficdaasi iyo khasaarada rasmiga ee ka dhashay inta uu leegyahay. Sidoo kale waxaan la xiriiray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baraadir, waa ay suurtagal weysay inaan qadka telefoonka ku haleelo dhankooda. Sidoo kale mana jirto laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya wax waraw ay ka soo saareen madaaficdii lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Villa Somalia ee Muqdisho, balse wixii ku soo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena ayay ku daawan doonaan daawadayaasheena. Oo maasan tahay, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari wariyaha iyaga oo u kuur galay arrimaha la xiriira madaaficdii lagu soo tuuray xarunta Villa Somalia. Ilaa haatan ma jirto sida uu inoo sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ka hadlay arrinta la xiriirta madaaficda lagu soo tuuray qaybo ka tirsan xarunta madaxtooyada ee Villa Somalia. Dhanka kale, haddaanu eegnana maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ku guuleystay in baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah loo qaado Faiso Maxamed Cabdi oo ahayd gabar dhibana ah islamarkaana deegaana ka tirsan Puntland la sheegay in kufsi lagu geystay. Waxaa Ilaahay mahadiisa aan nimid garoonka ee caalamiga ee Aden Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho Soomaaliya. Maanta oo Sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid annagoo sagootinayno una ducaynayno caafimaadna insha allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faiza Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo la isku dadaalo inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha allah safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faiza xaaladeeda iyo arrimaheed caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilaahay waxa uga baryay inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo. Waxaan u mahadcelinna qof walba ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay. Ma aha in inta qaad qof Soomaali oo damiir leh, laakiin annaga marka lasoo gaarsiiyo waxaan qaban karna waa ku dadaalnay. Laakiin iskaashigaas ummadda iskaashatay
waxaan la ilaahay wada ka abaal marinaya oo niyad ahaan iyo shaqo ahaan qof walba soo qabtay anaga hadii aan nahay maamul gobolka Banaadir ee dawladda hoose ilaahay wuu na waafajiyay waan ognahay tabarteen inta ay tahay laakiin waa isku tashanay inaan walaashan garab istaagno aan qof kale wax u weydiin waqti kale aysan ka lumin awooddeena waxay tahay la garab istaagno dalkii maanta u dirno istaalada midka ugu fiican la geeyo anaga aan garab istaagno waxaan ka codsanaa ummad Soomaali meel kasta ay joogaan inaad u soo duceysaan Faiza Maxamed Cabdi xaalad runtii qof 16 jira oo gabar yara xaaladda ay martay xaalad sahlan ma aha waxaan ka codsanaa usoo wada duceysaan garab istaagtaan waqti badan ma qaadanaysa haddii saas isu garab istaago aabaheed iyo hooyadeed oo safar ku wehelin doono oo ay u baahan tahay waqtigan adag waxaan ayagana ilaahay uga baray inuu ilaahay qalbiga u hagaajiyo qalbiga u dejiyo kuna kalsoonada inaan garab taagannahay ducaan la garab taagannahay kaalmaan la garab taagannahay bini-aadanimo la garab taagannahay soomaalinimo la garab taagannahay muslimnimo oo waajib nagu ah la garab taagannahay waxaan mar kale dadka codsanaya dadka jooga gaar ahaan dalka Turkiga magaalada Istanbul soomaalida joogta inaad u istaagtaan gabadhaas sidaad wehel ugu noqon lahaydeen ummadda kale soomaali meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa gabadhan xaaladdeeda xaalad sahlan ma aha annaga wixii waajib waa qabanay waana garab istaageyna waana hubinana insha allah intuu ilaahay caafimaad ka soo siin doono ayadoo faraxsan caafimaad qabtana ilaahay waxaan ka baan inuu nabad nagu soo celiyo laakiin waxaan idinka codsanaa ummad soo meel kasta aad joogtaan walaalayaal aan isgarab istaagno gaar ahaan gabadhan xaaladdeeda xaalad hadda lagu koobi kara ma aha aan u duceyno aan garab istaagno safar salaam aan u rajaynaa dhammaantood safar caafimaad oo guul leh aabaheed iyo hooyadeedna insha allah iyo walaalaheed iyo qaraabadeeda dhan waxaan u rajaynaa insha allah niyad sami iyo qalbi wanaagsan ilaahay qalbiga ha u dejiyo inta joogtana ee waalid iyo walaal iyo laha ummad soomaaliyeed ku kalsoonaad inaan isgarab istaageyno sidoo kale goobta waxaa ka hadlay aabihii dhalay Faiza Maxamed Cabdi waxa uu tilmaamay inuu u mahadcelinayo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo uu tilmaamay in gacan uga geystay sidii gabadhaasi ay u heli lahayd baxnaano caafimaad guddoomiye Taabid iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawsha Faiza ka qayb qaatay dal iyo dibad aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mahadan la soo koobi karin yaanu mahadcelinayaa gabadha Faiza Maxamed Cabdi dadka ka qayb qaatay hawlaheeda guddoomiye Thaabit guddoomiye Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir waxaan u rajaynayaa guul waarta ayaan u rajaynayaa waana uga mahadcelinayaa arrinta saxaafadda iyo mas-uuliyiinta maamul gobolka Banaadir afhayeenka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Kaxda iyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo gubernatorihii iyo agaasimayaashiisa oo la socday iyo mas-uuliyiinta meesha joogta dhammaantiin aad iyo aad ayaan idin salaamayaa waxaa la ii igmaday inaan mahadcelinta ka qayb qaato waxaan u mahadcelinayaa mar labaad anigana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Thaabid Cabdi Axmed oo ka jawaabay cabasho Faiza iyo ehelkeedu ay u soo gudbiyeen oo muddo 2 bilood ku dhibanayd dalka gudihiisa caafimaadkeedana waxba looga qaban waayey waxaan si weyn oo mug leh ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa oo cabashadaasi ka jawaabay waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubaland oo runtii soo qabtay ninkii dambiilaha ahaa ee fakaday ama la fakiyey oo ay sabab u noqotay arrintaasina inay si xanuun baabiye ah u noqoto Faiza damiirkeeda iyo ehelkeeda ninkaasi in gacanta lagu soo dhigo si weyn ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jubaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka Jubaland ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed gabdhaha xildhibaanada ah oo Faiza in la badbaadiyo ka shaqeeyay iyaga laftigooda
iyo muxuu ahaa dadka xuquuqda bini'aadamka u dooda iyo saxaafadda si weyn ayaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay faa'iisa ehelkeeda. arrimahaasi haddaan halka kaga gudubno iminka aan eegno qaybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Hoyga Xamar, xarunta uu ku leeyahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ardadiisu waxay cabasho ka muujinayaan qaar ka mid ah safaaradaha shisheeye ee xarumaha ku leh qaybo ka tirsan degmadaasi oo ay tilmaameen in qaybo ka tirsan iskuulkaasi ay go'doomiyeen. qaar ka mid ah ardada wax ka bartay iskuulkaasi ayaan dareenkooda la wadaagnay. anigoo ah Yusra, ahna fayanka ardayda Hoyga Xamar, ku hadlaya afkiina, afka macallimiinteena, maamulkeena, inteenaba oo dacwo ka wadano, ka dhiidhinayno, ka qeylinayno in wadadan laga xirto. anaga ardayaan nahay, qaarkeen basaska iskoolka soo raacaan, saasay tahayna baska iskuulka subax walba waxaa dhib ku ah inuu ka wareegsado taleex oo xagga dekedda u aado. waxaa dhib kale ku ah ardayda ka imaanay oo aan basaska raacin ka imaanaysa Bulxube iyo Xamarweyne, wadadaana bari jirnay 2013-kii ilaa iyo haddeer 17 waa 4 sano way xiran tahay. ardayda dhibay kala kulmi karaan baajka sababta u weyn loo sameeyay waxay ahayd saan ardayda wadada loogu celin. ramska aa wadana Hoyga Xamarna basaskeena weli wada laguma celiyo, laakiin waxaa dhib nagu noqonaysa wadadan soo mari jirnay iskoolka soo gali jirta in laga xirto. waxaa mahad mudan gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duq magaalada Muqdisho, waxaa kaloo mahad mudan gudoomiyaha degmada Hodan oo ah degmadeena hadda dhulkeenu ku dhisan yahay. anaga safaarad boosas badanaa loo heli karaa, madaxtooyada loo heli karaa, waxaa loo heli karaa boosas badan oo u banaan dowladda. laakiin anaga haddaan ahay arday in meel qaadeysa 60,000 oo arday la wareejiyo meel kale loo wareejiyo aad ay u adag tahay. waxaa kaloo adag in ardayda la qabsato meel aan ahayn meesha ay wax ku baranayeen. anagoo codsi wadano, codkeena cod dheerna ku qeylinayno, diidanna in wadada laga xirto, waxaan codsanaynaa 4-9 gudahooda. anagoo ah ardayda, ahna dadkii bari dalkan hogaamin lahaa. idinka maanta waa ka dhaqaaqaysaan, maanta way ka dhaqaaqi doonaan booska maanta haysaan. anagaa beri ah dadka bari dalka hogaamin lahaa, khaladaadkiin haddaan ku sii soconana meelo badan aan haboona in la xir waa xiri doonaa. seesa u dhaceen khaladkiina khalad inuu sii dhalo naga ogolaada inaa wadada noo furtaan, aana wax ku barano iskoolkeena, aan caqabado kala kulmin. waana dhiidhinaynaa oo aynu ka hadlaynaa xiritaanka la xirayo wadada horumarta iskuulka ee lambar 4 ka soo baxda. haddii aynu nahay ardayda iskuulka Hoyga Xamar, ma ogolaanayno mana u dulqaadanayno, maxaa yeelay wadan wuxuu ku dhisan yahay aqoon-yahaniin iyo jiilka soo koraya waa ubixii wadanka. wadan ma socon karo dad aqoon leh haddiisan jirin wadanku ma dhaqaaqi karo. dhaqaatiir lama helayo, aqoon-yahaniin lama helayo. iskuulka Hoyga Xamar waa iskuulka ugu weyn magaalada Muqdisho, waa iskuulka ay ka soo baxeen ardayda maanta barbisoorada ah, maamulka haya, dhaqaatiirta ah, dhal iyo dibad ka shaqeeya, Hoyga Xamar ay ka baxeen. mana u dulqaadanayno wadada horumarta, lambar 4 baa laga xiray, safaarad baa xirtay, safaarad wadanku ay iman kartaa, waa wadan la yaqaano oo qaarada Afrika ka tirsan, laakiin safaaraddu maaha inay wada xirato. uma dulqaadanayno safaaradda wada xirato. safaaraddu waa inay amnigu joogtaa magaalada, waa inay safaaradahaas kale sida ay u dhaqmaan waa ay u dhaqantaa. waxaan u dulqaadanayna hadda kooxna wadada hore ka xirtay, hadda inay sii xirto uma dulqaadanayna. waxaan u kaceynaa oo aan u istaageynaa mudan madaxweyne aan ka hoosanaynaa, ra-iisul wasaare aan ka hoosanaynaa, baarlamaanka aan ka hoosanaynaa, dhammaan dowladda aan ka hoosanaynaa, wadada meesha ka xirantaa inaan furno. uma dulqaadanayno wadada meesha la xiray iska daaye, meesha xiran baan furanaa. annagoo ardaydeenna ah iskuulka Hoyga Xamar waxaa dhigata 10,000 arday, maahan 2,000, galab iyo subax 10,000 arday baa dhigata. annagaa u kaceenna, wadada waan furaynaa, madaxweynaha dhammaan waxaa ka hoosanaa booliiska inay nagu garab galaan. jaamacadaha, isbitaalada, bulshada soomaaliyeed ee wadada muhiim u tahay, ee wadadaasi soo mara, waxaynu leenahay jaamacadaha dhammaan, haddaan nahay iskuulka Hoyga Xamar, annagu aynaan idin haagin, idinkana aynaan haagina, dhammaan aan istaagno, hurdada aan ka kacno, wadadaas aan furno. waa muhiimadeenna, waxa weeye waxay isku xirtaa, waa halbowle. wadada haddii la furo, gawaaridu way kala yaraanayaan, saxmaddu way yaraanaysaa, ganacsigu wuu fududaanayaa, dadku inay isku socdaan way fududaanaysaa. anigoo ku hadlaya sharafta iyo sumcadda soomaalinimada ardayga markuu xiran yahay dharka cad ee wuxuu leeyahay sharaf iyo xushmad gooniya, sharaftaasna waxaa inoo yeelay iskuulkeenna Hoyga Xamar, haddiisan jiri ma lahaaneen.
marka dhamaan waxaan ii sheegayaa waxaan u sheegayaa maamulka dawladda ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dhamaan waxaan ka codsanaynaa oo codsiya inay noo furaan wadada haddii maxalliji annaga si cad waxaan uga dhiidhinaynaa inaan u istaagno oo aan u kacno inaan furanno waddadeenna maxaa yeele adduunyada waxaynu nahay waddan jira waxaynu nahay waddan xaq iyo xuquuq leh shacabkana wuxuu leeyahay xuquuq dawladdu hadduusan shacab jirin maysan jirteen dawladda hadduu shacab jirin mayay jiraysaa dadka loo talinayo waa shacabka mudnaanta koowaad iyo awoodda koowaadna waxaa iskale shacabka haddii aynu nahay shacabka soomaaliyeed waxaan u dulqaadanaa dhib waxaan u dulqaadanaa dagaal waxaan u dulqaadanaa burbur fara badan oo horey inoo soo gaaray hadda waxaynu nahay waxaynu helnay dawlad cadaalad iyo sinaanta muujinaysa maadaama dawladda cadaalad iyo sinaanta muujinaysa aynu helnay dhibaatada taagan waa inaan inaga dulqaadaa waa inaan ka dhiidhinaa furitaanka waddadaas hadda halkaan waxaan usoo istaagay inaan ka dhiidhinno furitaanka waddadaas waxaan u istaagnay inaan ka dhiidhinno oo aan ka bannaan baxno aan shucuurteenna iyo dareenkeenna si dhab aan u muujinno ma diyaar muu nahay ardayay inaan waddaa furno diyaar muu nahay inaan u kacno diyaar muu nahay inaan madaxtooyinaa tagno mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa adigoo dareenkeenna fiirinaaya annagayna qiimeynaya ardayda xushmaddeeda muujinaaya inaan waddaa inaa furto ardayda dugsiga hoyga xamar waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka banaadir iyo mudane cantoobe oo guddoomiyaha degmada hodan oo inoo furay waddada qayb ka mida oo la xiray oo ku dhibtooneed ardaydeena dugsiga dhibaato badan oo la maray ardaydeenii yaryareed markii laga soo tago waaweynka baraamariga yaryariska ahay oo qaarkood hadda ay maqan yihiin waalidiin ay ka maqan yihiin oo baadigoobayaan oo laga dhigay basaskii in lagu soo istaajiyo qaybta dambe basaska ay ka raaci jireen dugsiga dhexdiisa awl haddana ay ka dhigeen in laga dhigo qaybta dambe oo ilaa iyo 40 kilomitr camal inay afar boqol mitir camal inay lugeeyaan ardayda aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda waddanka inay furaan waddooyinka waddadan gaar ahaan annaga nagu aadan oo iskuulka haddii aanu nahay annaga ardayda dugsiga hoyga xamar ardayda dugsiga hoyga xamar haddaanan waxaan codsan lahayn aniga oo magacayga ku hadlaya diine cali axmed oo ahna guddoomiyaha iskuulka waxaan codsan lahayn in waddada inoola furo priority koowaad waxaa iskale ardaydaa iskale waddan shasheeye ma lahan in nagala siiyo priority waan in nagala siiyo annaga ayaa xaq u leh in waddada annaga ayaa xaq u leh bismillaah anigoo ka socdo ardayda dugsiga hoyga xamar kana hadlaayo waddooyinka xiran dhibka ee ardayda ku hayso oona baaqu diraayo mudane madaxweyne cabdullaahi farmaaje iyo ra'iisul wasaaraheena mudane xasan cali khayre iyo mudanaheena guddoomiyaheena gobolka banaadir mudane taabid waxaan leeyahay ardayda waddooyinka loo furo ma ahayn in waddadan la xiro ee waxay ahayd inay ku fikiraan waddadan xiran sida ay u furi lahaayeen maahan ardayda inay dhibaato ugeeda maanta anagaa waddankan xaqule anagaa wax ka baranaynaa maahan waddan shisheeye maanta inaan waxbarasho u aadno waxay ahayd ardayda shacabka soomaaliyeed sheeganaya ee muslim sheeganaya inay waddankan waxbarasho u imaadeen maahan arday had yartaan waddanka soomaaliya ku sugan maahan inuu waddan shisheeye u aado oo waxbarasho oo ka doonto waddankan anagaa xaqule anagaa loogala baahan yahay inaan wax u qabanno maahan inaan ka cararno maahan inaan anaga waddankeena waddan shisheeye ah ka dooran ee waxay tahay arday qof walba oo muslima inuu waddankiisa wax ka barto anaga maanta waddankeena anagaa iskale wax walba anagaa noogala baahan yahay inaan ka qabanno anaga baaqu diraayo mudanaheena maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dalka soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraheena mudane xasan cali khayre waxaan leeyahay waddada hala furo intaba dooyin wuxuu xiranne hala furo anigoo ka socdo ardayda sidoo kale cabdiraxmaan yuusuf oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee hoyga xamar ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo markii uu ku jiray ololihiisa doorashada sannadii aanu ka soo gudubnay in waxyaabihii uu ballanqaaday ay qayb ka ahaayeen in aanay jiri doonin in qaar ka mid ah waddooyinka magaalada caasimadda ee muqdisho la jaro ama jidgooyooyin laga sameeyo waxaa ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali khayre iyo guddoomiyaha gobolka banaadir inay wax ka qabtaan arrinta la xiriirta go'doomin oo uu sheegay in iskuulka hoyga xamar iminka la geliyey gaar ahaan safaaradda qatar
xarunta kula heed qayb ka tirsan degmada hodan arrinkaasi ay ku dhaqaaqday. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, waxaan ahay gudoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar oo ay hoos tagaan ilaa 4,500 oo arday, 5 xarumoodna ku leh magaalada Muqdisho. Waxaan maanta rabnaa inaan baaq aan u dirno iyo mahadcelin isugu darno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodan, kulli dhammaantood waxaan rabaa inaan baaq u dirno anoo ku hadlaya magaca ardayda dugsiyada Hoyga Xamar iyo magaca dugsiyada iyo jaamacadaha iyo isbitaalada ku yaalla aaggan aanu degannahay ee degmada Hodan oo dhammaantood dhibaato ku qaba jidadka xiran. Mudane madaxweyne, waxaa jirta ardaydu ma iskuulka waxaa la galaa hal saac badan la galaa, waddadan xiran waddooyinka xiran awgood waddada tarabuunka baabuurku yimaadaa wuxuu taagnaadaa hal saac ka badanuu taagnaadaa, waddada jaamka jira darteed baabuurtu si ay isugu xiran yihiin awgeed, waddada la yidhaahdo Taleex oo iyaduna dhinaca laga yimaado ardada ka imaata Xamarweyne, waa Beri, Xamarjajab ardada ka yimaadaan, Madiino ardada ka yimaadaan, iyaguna sidoo kaleeto markii ay yimaadaan basaska wada waxay jaam ku galaan Taleex iyo waddada la yidhaahdo maxaa la yidhaahdo Zobe. Culayskaasna waxaa sabab u ah waddadan tarabuunka iyo nambarfar isku xirta oo xiran awgeed. Anagu waxaan aaminsannahay dad badan oo waxgarada iyo shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in waddadan dhibaato badan ay ku hayso. Dhimashadii dhacday ayaan dhaweyto 14 Oktoobar ee Zobe ka dhacdayna, haddii waddadan ay furan lahaydna dhibaatada khasaaraha dhacay 500 oo qof oo dhimatayna waxaan aaminsannahay in intaa ka yaraan lahayd aaminsannahay, sababtoo ah waddada xirnayd baabuurta isku xirantay ilaa 200 baabuur ka badan, caasiya ilaa 12 bajaaj ilaa kontameeya oo intaas qof walba passenger uu saadad uu saaran yahay, basas arday saaran yihiin, intaas oo dhan ayaa meesha ku xanibnayd oo uu keenay ciriiriga waddadan ay abuurtay ay keentay. Marka Mudane madaxweyne, waxaa jira wax badan oo markaas jira, laakiin sababka dhibaato weyn sababi kara waddadan magaalada dhibaato ku haysa baabuurta dekedda ka timaada waxay martaa Taleex ayagoo tareelayaala baabuurta dadkii ummaddan waa isku xayiran waa isku xanniman way xirantaa, qof meel uma raxtaa ama lagama helo. Dhinaca Zobe ayadana sidoo kaleeto baabuurta gobollada ka imaata koonfur oo dhan ayaa isugu timaada way xannibantaa. Waxaasoo dhan Mudane madaxweyne way kala furmi lahaayeen 60 kun oo arday ka badan oo meelaha wax ku bartaan waxay lahaayeen access ay waxay lahaayeen ama jaamacadahooda ama iskuulooda ay ku tagaan. Ardayda iskuulka waxaan ka qowsannay inaan waqtiga iskuulka imaanayay inay yimaadaan, sababtoo ah waddooyinku xiran, tarabuunka hal saac la taagnaadaa, Taleex hal saac la taagnaadaa. Marka Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dhibaatada shacabkiinu ay qabaan, dhibaatada ardaydiinu ay qabaan, dhibaatada ubaxii berita madaxda berita dhibaatada ay qabaan, oo annagu aan ku dhex jirno oo annagu wakiil aada kaga nahay ayaan rabaa inaan xasuusino ardaydiinii shacabkiin dhibaatadaas ay qabaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad hoos u fiirsaan dhibaatada shacabkiinna, dhibaatada ardaydiina, dhibaatada mustaqbalkii berita madaxda berita dhibaatada ay qabaan inaad hoos u fiirsaan. Annaga goobjoog ahna waa idinla socodsiinay. Waxaan si gaar mahad u celinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid iyo gudoomiyaha degmada Hodan oo maalin dhowta qayb ka mid a waddada intii yareedoo dhinaca Cabdiqaasim baabuurta noogu soo gelaysay iyo dadku noogu soo gelayeen intii yareedoo noo furneydna safaaradda Qatar ay xirtay, gudoomiyaha degmada ayaa yimid oo furay. Mahad gaar u celinaa madaxweynaha wasaaraha iyo kulli dhammaanta madaxaan waxaan ku codsanaynaa iyo golaha shacabkaba inay waddadan dib u fiiriyaan, in waddadan dib loo furo iyo waddooyinka dhan oo magaalada in dib loo fiiriyo. Dhagax la dhigaan ammaan ma keeno shacab, haddaan nahay innaga ammaanka kala shaqeynayna dowladda, laakiin dhagax la dhigaa ammaan ma keeno. Mudane madaxweyne, Mudane ra-iisul wasaare, Mudane gudoomiye, dhagaxaanta magaalada lagu wada xiray ee ummadda shacabka dhibaatada gaarka ku haya dib ha loo eego arrintaas. Madaxdu ha ka shirto maalintii madaxweynaha, madaxweyne maalintii lagu doortay waxaa tidhi waddo haddii la doorto waddo dib ma xirnaan doonto, waxaa xirmay wax alla wixii furnaaya xirmay. Mudane madaxweyne, Mudane madaxweyne, wixii aad noo ballan qaadi noo fuli, wixii aad noo ballan qaadi noo fuli. Mudane madaxweyne, jigooyada aad tiri waa furaya, noo ballan qaadi noo fur. Mudane madaxweyne, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in beel gaara aanay lahayn gobolka Banaadir, isla markaana ay wanaagsan tahay in lala shaqeeyo dowladda ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda keliya ummaddu isugu timid, isu keentay ummaddan, halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyarahuna ay gobonnimadii dhaliyeen, dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen,
قرن ما ذكر على تيس وماليتنا أنجا قانتين كبر برني علاد إيه حنونك إيه نبك إيه رفاتك إلى هذا والله أركي تولد دورها خدم بيجي وأهم في جيني يعني دولت دي أفراد تهاي دولت وهو جامني مدحوين محمد عبد الله فرماجو وهو جانك قبته وحان إسلامي هاي مركا دولت دي دلالة تبا إني ميل جرسيسو ومدى الصوماليات وهدفك الله دورتي ما أنت ميدة جرته وحان إسلامي هاي وقول ومدى الصوماليات وسهو يتي سبب تواه وحيكود دا شيء إني كسي أم بقى دم يشي أقو تمد هو قامية كستا يا دولت كستانا وحالا غربا ماشي أقو يمد أما ماشي دولت داس أقو تمد ملكا وناكسين ومدى جرسيسو هدف كاسي ساقع مركا وأمد بيا كما دبعانا بلشدة الصوماليات ملكا سيجوكتانا وهنقل تاقيسو أو تاقيريسو أو إلاشانيسو وحان أركا كسياسي أهان إن دولت دان أردن كأح لغو بلابة مركلة لسابة جلافوين إيو إن لو ديغا قطحة إيو مسامير سيين هروغو سعون نسيب درها أيان أركا أرين تاسيادة أح waxaan kula talinayaa umada Soomaaliyeed meel kasto la joogo in laga waantoobo in umada dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay dawladda mucaarad badiido mucaarad waxba sax ah mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo inuu wax sax ah la doonayo waa dhaliilo ay yeelan kartaa dawladdu maamulku dhaliilo yeelan kara waa la tilmaami kara waxa la doonayo in la saxo sidaas daraadeed waxa ay afka ajnabiga lagu yiraahdo constructive opposition lama diidana hase yeeshee hadii wax burburin arintu noqoto umada Soomaaliyeedna dam uma aha caalamkuna naga aqbali maayo sidaas daraadeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda caalamka aad arkaysaan danaha Soomaaliya ee ka shaqeynaya maal gelinaya aragtaan dalka xoreyntiisa doorka laga ciyaarayo aad aragtaan in hadda hay'adaha maaliyadda caalamka sida bangiga adduunka iyo IMF tu ay Soomaaliya maamulkeeda maaliyadu amaaneen una taageerayaan oo sida aan la socono wararka ku helayno la doonayo in deymankii laga cafiyo sidaas daraadeedna ay ku xigi doonto in lacagti shilinka Soomaaliya qaranka la sameeyo guulaha laga raadinayo in laga gaaro xagga difaaca dalka iyo xoreynta oo lala tacaalaya nabadiidka qaran ahaan iyo ciidamada Amison iyo caalamka oo dhan oo noo heelan talaabooyinkaas muhiimka ah ee hore loo qaadayo cidii isku dayaysa inay jalaafto cidii isku dayaysa inay guulahaas ummada ay ka curyaamiso waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa inay ka waantowdo mucaaradu lama diidana laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa samaynaysa siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan ay wadata ay suurtagal tahay ha yeeshee mid kasta oo damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hoggaamiyo wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo in la taageero in lala shaqeeyo in la garab galo sidoo ku gaari kara hadafkaas marka hadii isagu doonayo dawladda dhisan ee madaxda hadda jirta inuu jilaafo oo lugta qabto oo ayna talaab qaadin ummada Soomaaliyeed xataa u dulqaadamayso ka oday ahaan Soomaaliyeed ka siyaasi ahaan ka aqoon yahan ahaan waayo arag waxaan ka digay arrimaha soo kale inay arrimaha Soomaaliyeed ay curyaamiyaan qodobka kale aan rabo inaan taabto oo muhiimka ah waxa weeye caasimadda Soomaaliya berigay caasimad noqotay oo qaran Soomaaliyeed inay gogol u noqoto Ilaahay qadaray macnaheedu wuxuu ahaa welinayahay in ummada Soomaaliyeed u simanta odayaashi ama bulsho deegaankii loogu yimid halka dushooda caasimadda in laga dhigo ogolaaday ma noola awoyaal iyo kuwa ka sii daaweyn waayo oo la xuso ma dhihin caasimadda la kala leeyahay kama dardaarmin muwaadiniin waxbaratay oo dowladnimo u taagana in fikirkooda uu ku soo dhici karo caasimadda la kala leeyahay aniguna si dartan u arkaa siyaasiyiin fara badan arkay oo dhowr jeer ku hadaaqaya waa la kala leeyahay iyo martiba lagu yahay Muqdisho cid marti loo yahayna ma jirto cid marti ahna ma jirto
waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta maalmahan dambe ay ugu daran tahay inayna Soomaaliya kala geynin, inayna Soomaaliya kala saarin. Nin siyaasi ah rabo inuu maamulka qaranka uu ku yeesho saameyn ku yeesho ama uu raadinayo inuu xil ka qabto qaranka Soomaaliyeed, Soomaalida in la kala diro, inuu ka shaqeeyo nasiib darran u arkaa. Waxaana rajaynayaa arrimahaas inayna soo noqnoqon, shacabiga Soomaaliyeedna inay arrimahaas ka dhiidhiyaan midnimada ummadan, halka qoys ah shacabiga Soomaaliyeed inaan la kala geyn, inaan la kala fogeyn. Mas-uuliyiinta siyaasiyiintaana anaa kamida, haddii aan aragno dhaliil waa la tilmaamayaa. Waxaas baa ka xun dowladda, meeshaasay ka khaldan tahay. Way dhegaysanayaan, waayo haddayna dhegaysan waxay imaanaysaa in dhibaato noo timaado. Sidaas daraaddeed Soomaaliya meel kastoo la joogo, guulaha aan higsanayno iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee soo noqday iyo dowladnimada la rabo inay hana qaadee jiilalka mustaqbalka u adeegto, in sida ukun loo ilaaliyaan idinkugu baaqayaa, in sida ukun loo dhowra idinkugu baaqayaa, inaanay naga jabin oo dowladda maanta hogaamiyaasha xukuma. Guud ahaan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Amaana Allah. I for a little,